dhulku wuxuu ahaa hoyga dadka intii ay dadku jireenba dhammaan insaanka dunida ku nool waxay ku noolaayeen dhulka oo ma jirin dad meel kale ku nool oktoobar soddoni ko labadii kun waxaa kasakhistaan ka duulay koox irbixyeennaha oo ku sii jeeday saldhigga caalamiga ah ee fagaagga i s s nofembar labadeedii ayay gaarayyilkoodii maalintaa ayaa u dambaysay in ilmo aadan ay dhulka ku wada noolaadaan dhammaantood afar iyo labaatankii sane ee ka dambeysay waxaa mar walba jiray dad aan ku noolayn dhulka sedegan xarun ay dadku ka dhiseen cirka oo sida dhulka u meeraysato fagaagga iyadana u meeraysata alaadba mid ka dheh